لدن إكسبريس وأكتر لافية كوغرتا حوالا دا لدن إكسبريس حوالا دا لدن إكسبريس وحي سيوكر دي سيأذيق يو عصوبو يكمي ديهين أذيقي لعاقها لغو حويلة يي اي موبيل بايمنت يو أما نادي يكو عن بحذي حوالا دا إدي غشادة بنجيغا لعاقها اي هوريو غارة دوينو لدن إكسبريس شركة دوم أو لدن الإهلاو بلانك أسلق دي والجيك انقرسن مجارة مرتقاد ماي سوبيداي او ولاي كاستمر ان هاي او هشيس ان كلا جاري يا مي بانان كان ديكتي ولاي اي سوبياس شركدو اولان الاهراو ان مي با اوغا بي دو ما اي الى شابيلو كفورنت الى شابيلو وخي فافان انت دهر كلا خرير عوانكا يو ادريسكا اورتادا كموق بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولهانتي المكستان نجد دعوانا إنسان خيارتا قيمة يقدرين تا نجد مضن كسر وهذا وروح دلك يدافع عالم كان نجد سجاري ويني كي معني حرنتا لحتي فيك كلسن وكل يحي مجال ذا جروة ورك وحني سو كذين يعني جوا حد فتاع عبد الله هي قط بضاعة كدا مضن تانا وحكم بنقطنا مدحوينك حيجان كدولة دا بنتلان أحنا كسمان مدحوينها مجال ذا جروة قيب جلاي شرخ لوجا هذي أريمة ديجان كا warmurtiyad laga soo saaray shirkiya wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho uga socday madaxda Soomaaliya dawladda Saudi Arabia oo sheegtay inay afurin doonto 12,000 oo qoys oo ku nool magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyay shirkiga uga qayb galay magaalada Muqdisho hay'adda Telecom Foundation oo deeqdar ay gaarsiisay maxabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho hoos u dhac laga dareemay dhaqaalaha xerada dhadhaab ee Kenya wasaaradda warfaafinta dawladda Puntland oo kulan xogwareysi ah la yeelatay guriyasha magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo wasiirka ganacsiga Soomaaliland iyo gudoomiyaha gabiley oo xilka u kala wareejiyay gudoomiyaha hore iyo kan cusub qodobadaas iyo kuwa kale oo kamid yihiin wararka caalamka ayaad ku daawan doontaan warkeena balse u diyaar garoba warkaasi oo faahfaahsan warmurtiyad ka kooban 14 qodob ayaa laga soo saaray shirkiga wadatashiga ee warmurtiyad ka kooban 14 qodob ayaa laga soo saaray shirkiga madasha qaran ee magaalada Muqdisho uga socday madaxda Soomaalida faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha Cabdi Axiis Cali Guuleed kulankan ay isugu yimaadeen hoggaamiyasha madasha qaran ee magaalada Muqdisho oo shir gudoomiye madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Umar Cabdirashid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Umar Arte madaxweynaha Puntland mudane Cabdulli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Sharif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha Galmudug mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed markii uu soo gabagabeeyay kulankan ayaa waxa warmurtiyad ka kooban 14 qodob laga soo saaray shirka madasha wadatashiga qaran oo dhowr maalmood xarunta madaxtooyada Soomaaliya uga socday madaxdooda federaalka Soomaaliya madaxda maamulka gobolada dalka warmurtiyadka laga soo saaray shirkan ayaa lagu cadeeyay maqaamka Muqdisho yeelanayso waxana arintaasi loo saaray gudi muddo 6 cisha waxana loo gaamiyay in xilliban kasta ay soo doortaan ergo ka kooban 11 qof afayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daawud Aweys ayaa saxaafadda u akhriyay waxyaabaha ka soo baxay shirka warmurtiyad madasha hoggaanka qaran ayaa kulan ku yeelatay magaalada Muqdisho laga soo bilaabo 29kii bishii May ilaa iyo 3da June 2016 kulanka oo shir gudoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka mudane Maxamed Usmaan Jawaari ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Umar Cabdirashid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka mudane maxamed umar arte madaxweynaha puntland mudane cabdiweli maxamed cali gaas madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaan madaxweynaha koonfur galbeed mudane shariif xasan sheekh aadan iyo madaxweynaha galmudug mudane cabdikariim xuseen guuleed qodobada ka soo baxay shirkaasi ay yeesheen madaxda hoggaanka qaran waa kuwan soo socda qodobka koowaad madasha hoggaanka qaran waxay taxsi u dirayaan shacabka qoysaska iyo heladii ay ka baxeen mas-uuliyiin iyo xubno kale oo shacabka qiimo ku lahaa oo habeen hore ku shahiiday weerar argagixiso lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho madasha waxay cambaareynaysaa weerarada uu xashinimo argagixisadu la beegsanayso shacabkan waxba galabsan labo madasha hoggaanka qaran waxay soo dhaweysay xeerkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo saaray
حنانك جدي سعد كدور شذا هري وهو الشيئين لبي تبانك أبريل سنة كان لبضكن لحي تبانك ماذا شاء حقانك قرن وحي مركا لكو عليسي بلانقات كيدي هريها إني كجو أنت إني سنجير الدون المدكرين لغو سمايو مدحيلاتك ودستورك وحددي هيادها شرح دجنتا يفولنتا يين دورشون كيدا عيان حلقي لغو طلقالي سدح ماذا شاء حقانك قرن وحي كو يشيسي قاوة كفافة حسان إيه هنانك دورشادة أوي كميديهين واجباتك شاقوي قدقة حيرك فدرال إيه هرقلنتا دورشوين كددبان iyo gudiyada hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed gudiga xalinta khilaafaadka ee doorashada waxaa looga hadlayaa fadhiga soo socda ee madasha hoggaanka qaran oo 20ka bisha juun ka dhacaya magaalada Baydhabo madashu waxay mar kale ku celisay inay ka go'antahay xaqiijinta ka qaybgalka siyaasadeed ee haweenka iyo mataladooda sidoo kale madashu waxay isku raacday in la qaado talaabooyin dheeraad ah oo kor loogu qaadayo كقبل كهوانكا يوم تلات دودا مدشو وحيسو دوين إسا مغا عابد أو مدحوينها جمهوريه دو مغا عابد قد هير قران أو أورليا تابقلينتا يو حقيجينتا إن لقايرا قواندادا لو حد دي هوانكا سوماليا شن مدشا هوغانكا قران وحيسي قود إسو قرع دي إن لسميو قريدات توب سياسة ديت أو قيحان أو لبادكون لحي توبانكا إلا لبادكون لباتانكا si loo xaqiijiyo gaaritaanka doorashooyin leh halbeeg caalami ah qof iyo cod oo dhaca marka la gaaro sanadka 2020ka madasha hoggaanka qaran waxay ku heshiisay in si dhaqso loo dhiso gudiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo gudiyada doorashooyinkaasi dadban ee heer dowlad goboleed iyadoo la raacayo in xubnaha gudiyadaasi la soo magacaabo ugu dambeyn 6 juun sanadkan 2016ka shaqadooduna bilaabantay 10ka bisha juun sanadkan 2016ka gudiga fududeynta iyo hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu u xilsaarnaan doonaa dejinta qorshe hirgelin oo faahfaahsan iyo jadwalka doorashada iyo inuu ku dhawaaqo taariikhda ay dhacayaan doorashooyinka sanadka 2016ka gudiyada hirgelinta doorashooyinka heer goboleed heer dowlad goboleed waxay u xilsaaran naan doonaan fulinta dhammaan howlaha doorashooyinka heer dowlad goboleed markay gudiga heerka federaal ee hirgelinta doorashooyinka dadban ay ku dhawaaqaan natiijada kama dambeysta ee liiska 2057 xildhibaan waxaa kama dambeynta saxiixaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka isaga oo ku soo saaraya faafinta rasmiga ah 8 madashu waxay isku raacdeen xubnaha ergada dooranaya halka xildhibaan ee aqalka hoose ay noqdaan كو يو كنتون حمنوط حالك مركي هوري اي كاهد كنتون حمنوط ساقال يدو لغد دولة يوشيسكي هوري لو غاري اي اها ان دو رشادة حل ديبانة دا قرن اي كد عدو حرمها دولة قوالة ديادة دالك كجرة اي اما داشو قامياشا قرن كسيد دوبو يشيسي قيبين تحل ديبانة دا سيدا كوعك شحدا قيبين تحل ديبانة دا يدو سلبك لو غندك ايو لبادان قضب qaybinta xildhibaanadan waa qaybin ku eeg doorashada 2016 kaliya ba qaybintan ma qeexayso sida deegaanada loo kala degan yahay ee weeshiisku meel gaar ah ku saleysan 4.5 kun eeg xaaladda doorasho ee 2016 oo kaliya 10 madashu waxay si qoto dheer u dul istaagtay liiska odayaasha 135 waxayna dood dheer kadib isla gartay dhammaystirka liiska madambeysta lagu go'aansado shirka madasha ee lagu qaban doono bishaan juun 20-keeda magaalada Baydhabo sanadkan 2016 11 madasha hoggaanka qaran waxay go'aansatay in matalaada iyo maqaamka magaalada Muqdisho loo saaro gudi heer qaran ah oo ka kooban xubno ka kala socda heer federaal iyo heer maamul goboleed gudigaas oo kasoo talo bixin doona maqaamka gaarka ee caasimadda Muqdisho yeelanayso oo dastuurku tilmaamay gudigaasi wuxuu hooshiisa ku soo dhammaystirayaa muddo 6 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa 4 juun sanadka 2016 madasha hoggaanka qaran dood dheer kadib waxay si wadajir ah isugu raacday ansixinta siyaasadda amniga qaranka soomaaliyeed national security policy oo xukuumadda soo gudbisay dhisidda gudiga amniga qaranka sida ku cad siyaasadda amniga qaranka madasha 13 madasha hoggaanka qaran waxay ku heshiisay in shirka soo socda ee madasha lagu qabto magaalada Baydhabo xarun u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 20-ka ilaa iyo 22-ka juun sanadkan 2016 14
مدرسة هجانك قرن وحجوب باقي ساحبة الصومالية عالم كأن التاجران ديارين تأهير جرين تهنانك دورة شذا كنا كبسون تو وقت جي لو بطل قلي عبد العزيز علي جولد كالسن تي في مقدشو مجلد نيروبي حرونت دل كاكين يا وحا كدع ضي حفلد لو سودويني يقدوميها أهنا توقع دقمدا خبيو قبل كامدوك سيدا فافاين توركاسو مجلد نيروبي نوغا صدري وريهن أحمد شام حفل داني او احيد مسيحير صاري اهلو سوء قابن قابي اسلام مركانا اي سوء اغا سيمين جالي دا صوماليات اكا سوء جيدا مامولكا قل مدوك ايا وحا لغو سوء دوين يقدوميها دقم دا هوبيو اهنا دوقا مقالة دا هوبيو موداني عبدالله احمد علي وحينا كدا عدي مقالة دا تنيروبي عاسمي دالكاني كينيا وحانا كسو قيب قلي مسوليين قان عصات علماء دين حاوين دالن يرئي قيبها كل دوان اي كنول مقالة دا تنيروبي ugu horeen waxa ka hadlay Cabdullaahi Ahmed Cali oo ah gudoomiyaha degmada Hobyo ahna duqa magaalada Hobyo isaga ugu mahad celiyay sida ay jaaliyada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Galmudug ugu soo dhaweeyeen magaalada Nairobi wuxuu naga warbixiyay xaaladda degmada Hobyo waxaan rabaa inaan dareensiiyo Galmudug dhismo waxay uga baahan tahay Galmudug Hobyo Hobyo waa xudunta ganacsiga dalka waa magaalo taariikh ay leedahay markii dib loo raaco la siman bulhaar لسم الزيلة لسم المحام كل هذا مقالوا يك يستر قلة مقدشة كمتها ومقال أنا وحبك ليه لكن السدرة تقول على أي تاي وحليه توم إنجيريا سكوا عليه ماشي حتى عن ربنا إن هدي إلى هذا دت كمال كشناي ورشناها الرئيس الإستان أمر الإستان وحياة بقى أركود الدجال يعني وحياة بقى ميل كا جلس كا وسول مننا وحلينا نقولكم وفري أوف تشارج طول على السين هدا مال كشناي ماشي ومن ده بقى وحرة وأخلينا إيشي دكدة أسد ديله هذا وحال الصحي مذهل وصحي وقت هذا اللي يجوا اللهم بيه دكدة وعلى دسايا ضد بدل توه قبل ورجل بدو إسكدة عليه وحرام ما اسمه واسمه يسند دكدة ديله هذا وانا لا دسا هذا إني شيء سنة يلحبنا جورد ولا بس سنة شيء إني كسيه سنة يكون شيء هل سنة يلحبنا إن الرب إن شاء الله دكدة نكوش one year and six month only damaan masuuliyiintii ka soo qayb gashay xafladda soo dhaweynta ahayd ayaa waxa ay u mahad celiyeen sida quruxda badan ee uga warbixiyay gudoomiyaha xaaladda degmada Hobyo waxaana isku raaca in ay dhisi doonaan degada degmada Hobyo iyo gegada dayuuradaha ee degmada ay leedahay oo Hobyo waa magaalada faa'iideey dadka waxaan ka maqlaayay laba boqol waa laba boqol maana kun iyo laba boqol bay ka badan tahay dekeda Hobyo uma baahna hay-ado doonaysa hay-ado doonaysa uma baahna hal nin ah oo Galmudug ka tirsan yaa dhisi kara jeebka inta hurtaan dhisa dekeda elboo kara dhisa magaca Galmudug iyo maamulka iyo nidaamka meesha ka jira midna waxa weeye degmada Hobyo iyo wuxuu ahaa gudoomiyaha wuxuu ahaa magac la yiraahdo Galmudug aniga farxad gaar ah ii fahay inaan meel lagu maamusay ama lagu hadalahayo ka soo qayb galo gudoomiyaha Cabdullaahi aqoon weyn aan isu leenahay waxaan u malaynayaa Hobyo hadday wax noqonayso way heshay ninkii ku habboonay wax walbana waxay u baahan yihiin nasiib Hobyo inay nasiib sheegaan u malaynayaa anigu weligay ma rabin inaan tago Hobyo laakiin hadda waa tagaya Cabdullaahi dib loo dhacay alaanahay kii ku guuleystay awaa gaadhi gaajada iyo qaabdarada meesha ka jirta ninkii ilaahay sababay wax ka saaray awaa gaadhi قدر شام كالسان تي في نيروبي boqortooyada wadanka suuudiga ayaa sheegtay in ay afurin doonto 12 kun oo qoys oo Soomaaliyeed oo ku tabaaleysan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya faafaynta warkaasi waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha Maxamed Macalin Mustafa السلام عليكم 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 السلام عليكم
runtii idan ka maan magaana ciidamada Amison oo laalaan ee Ethiopia iyo dowladda Federaalka ee federaalka ee militaryga booliska iyo waxaanu sugidir ee aan maamulka koonfur galbeed dagaalkii kala jiray ahaan nabadgelyo ah aanu wadiisay sunta Soomaaliya dhibaato badan ka hayaan dadkii ka dambaytay hadda oo qadiin ee runtii inta ka dhimatay ee taasiyana inta ka dhawantii Ilaahay caafimaad dad guru isku dhisan baawurka qarxayayo iyo iska dilay wari dhamaado oo ugu dhibaato soo gaayo dhisay laaga oo mudan helaago aan wadeedii diyaar walaa markaa dadkii aan wari ballanahay umada Soomaaliyeed meel kasta oo runtii iska aragto oo naga tahay hada isku reebay oo kale oo la suubi kor kale ma jiraa in la isku reebo walaan hayn sababtoo ah lan oo wali iskiin dilay oo wali isan dhamaado ugu waayay jeedii ka jeedey lahayn oo umada badan ka rafaadayo hayo marka umada Soomaaliyeed oo dhawr ay ka baaqanayay oo caalamka geeyay soo wada jirna isla runtii dowlad Soomaaliyeed dadaal badan oo muujiyay ee caalamka runtii oo adoonaysay oo umada Soomaaliyeed oo dadnimada diiday runtii oo tan kale ka boqonayay maalmoon taasiyan umadii oo meel ka dhamaatay iyo umadii meel ka dhaawantay ilaahay wali ku toobanay ilaahay caafi wali khasaare diiday oo maalan runtii khasaarti ilaahay ina bedesho khasaare si adawga nusuna dad kale rafad u hayay naf koob lagu gooray rafad ee barnaamijka ku lug leh loo ka dhawaa marka insha Allah adawgan in oo umada Soomaaliyeed ku adkaado doontay ee rajeena inta kale maalmo aan ka boqonayna shirki madashe taasoo lagu talaalay isbeddelka oo lagu qulti mugilli si suuray ka dhifay waqtiga laga talagalay isugu walay ka daraan si suuqti ka dhifay ee yahuuti kuma qaanay shirki suugaayna meel fayl la dhigay waqti sheeyay iyo door biidilaha kariim weena rajeena aramoy badan ay lagu wada hadalayna san badan iyo wax ka furay inta dhamaan loo wada rajeena ha ee google la way la roray kol kuma dilahay intii aan konfur galbeed la roray gaar ahaan magaalada gobol Dubai ee dabo asmadu ku meerka iyo qashana doona ilaa la wada sheekada doona ee beelo si ku jiray dad sabuuayo iyo neey wanaagi badan ayaa ku falan wadaa intii ee dadan ma sentii wari rajeynaa in iyo umada Soomaaliyeed isbeddel oo bartaabada kor waltarnaan leh caalamka nasiyoni rajeynaa ka dhaw sinnibada oo dimuqraatiga ah ee ka dhawna dhinto rajeynaa waan ma sentii salaam hay'adda Hormuud Telecom Foundation ayaa deeq isugu jirta dhar iyo raashin waxay gaarsiisay maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho faafaynta warkaasi waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha Ismaaciil Haaji Abdulle Shirkadda Hormuud Foundation ayaa maanta xabsiga dhexe waxa ay geysay deeq isugu jirta raashin iyo xoolo kuwa oo ay u talagashay in bisha Barakeysan ee Ramadaan ay kaga baxaan maxabiista ku xiran xabsiga dhexe gudoomiyaha guud ee shirkadda Hormuud Foundation Muuse Axmed Nuur ayaa waxa uu ka warbixiyay deeqda raashin ay maanta ay ku wareejiyeen maxabiista ku xiran xabsiga dhexe waxyaalaha hadda aan wadno oo badeecada aan xabsiga ugu tala galnay daan idin sheegno walaa sida warbixinta aad ku maqleysiin 1200 oo qof baa ku jirta waxaan waxay Hormuud Foundation ay keentay bari 300 loor waxay kale ay keentay sonkor 100 loor bur 100 loor timir 500 oo kartoon oo tiiba 8 kilo ah saliid 1 liter shaah 10 jawaan cabitaan 10 kartoon iyo 1180 raga iyo 20 dumar oo xabsiga ku jirta dharkii ay ku ciidi lahaayeen intaas uu ka kooban yahay oo xabsiga ku jira qof dambi leh iyo qof aan dambi lahayn Ilaahay baa kala yaqaana laakiin hadda xurriyadoodii bay waayeen eed baa loo haystaa meeshaas ay ku jiraan inaan ka fududeyno dhibaatooyinka ay leedahay xabsigu inaan ka fududeyno ku tala galnay odayaasha la wareegayaana waa mahadsan yihiin Ilaahay amaanadaas ayagana ha u fududeeyo annagana ilaahay wax khayr qaba hanoogu bedelo dhinaca kale taliyaha xabsiga dhexe maxamed sheekh umar iyo general cilmi waasuge oo ah taliye xigeenka ciidanka asluubta ahna ku simaha taliyaha ciidanka asluubta ayaa si wada jira waxay kaga gudoomeen deeqdan raashin ay maanta ay ku wareejeen shirkadda Hormuud Foundation Hormuud ma ahan markii ugu horeysay oo ay xabsiga dhexe wax ka raashin keento weligeed Ramadaanada iyo iida dar iyo waake iyo raashin ba way keen jireen waana uga mahadcelinayna si ballaaran
ayaan uga mahadcelinaynaa ayagana meeshay ka keeneen wax ka badan allaha ka siiyo maxaad xabsiga waxaa ku jirta 1200 dharkii ay ku ciidi lahaayeen iyo raashinkii bishaba waa ay keeneen waxaan mahad ballaaran u celinaynaa hormuud foundation oo sanad kasta soonqaadku markuu soo galo door aad u weyn ka qaadata afurinta maxaabiista iyo ciidanka meesha joogaba waa uga mahad celinaynaa ninka asaga oo aadan wacan asagu ku xasuustay ee kuu yimaada ninka adigu aad tiri wax isigu ka qiimo badan yahay waxay fahamsan yihiin dadka meesha ku xiran in ay yihiin walaalahood in waxa aqoondaha ay u leeyihiin wax ka badan ay ugu daraan ayaa caqligooda siiyey Ismaaciil Xaaji Cabdallah Kalsan TV Muqdisho Boqortooyada waddanka Sacuudiga ayaa sheegtay in ay afuri doonto 11,000 oo qoys oo Soomaaliyeed oo ku tabaaleysan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya faafaynta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha Maxamed Macallin Mustafa xilli maalmo qura ee ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan oo guud ahaan geyiga Soomaalida laga soomo maadaama ummada Soomaaliyeed ay yihiin dad 100% muslima ayaa waxaa jira dad aad u tabar yar oo u baahan in la kaalmeeyo qaar ka mid ah wadamada Islaamka ayaa xoogaa deeqa keena marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan dawladda Saudiiga ayaa sheegtay in ay afurinayso dad gaaraya 11,000 oo qof waxayna maanta gudoonsiisay gudoomiyaha gobolka Banaadir 6 gaari oo siday raashin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo timir waa kan wakiilka dawladda Saudiiga oo ka warbixiyay deeqdan maanta ay bixiyeen iyo tan ay keenin doonaan Hadan al-Haramayn al-Sharifayn al-Malik Salman bin Abdul Aziz wa saahib as-sumu سيدي الأمير محمد بن نايف بن عبد العزيز ولي العهد نائب رئيس مجلس الوزراء وزير الداخلية رئيس المحملات الإغاثية السعودية وكذلك أقدم الشكر إلى سيدي الأمير محمد بن سعد بن عبد العزيز نائب الثاني رئيس مجلس الوزراء وزير الدفاع dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u mahadceliyay dawladda Saudiiga asagoo sheegay in ay siin doonaan deeqdan dadka ay ku haboon tahay ee ku dhaqan magaalada Muqdisho maanta waxaan ka gudoonay ilaa 6 baabuur ayaa ka gudoonay waxaan rabnaa hadii Ilaahay ilaado 11 degmo in la gaarsiiyo laakiin waa 6 degmo ugu horreysay 6 baabuur sidaan la socono xeerku waa ka dambeeyaa 11 degmo inuu gaaro ayaan rajaynaynaa hadii Ilaahay ilaado aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa waxa uu ka koobay Maxamed Macallin Mustaf Kalsan TV Muqdisho waxa magaalada Stockholm ee dalka Sweden ka dhacay kulan ballaaran oo isugu yimaadeen jaaliyadda Galgaduud oo Dvekling Forenin jaaliyaddaas ayaa mar saddexaad waxay gudoomiyey u dooratay in afarta sano ee soo socota uu gudoomiye ka noqdo jaaliyaddaas Axmed Xirsi Osman Lode iyo gudigiisa Axmed Xirsi oo aad looga wada yaqaan Scandinavianka iyo Yurubta oo dhan inuu yahay gudoomiyaha beelweynta Habargidir kulamo badanna hore uu soo qabtay waddankan Sweden gaar ahaan magaalada Stockholm iyo agagaarkeeda iyo Scandinavianka kulankiina sidan ayuu u dhacay Galgaduud Utvikling Foreningen kusoo dhawaada waa shir sanateedkeedii aan isugu nimid waxaan jecelnahay in aan ka sheekeyno waxqabadkeedii iyo waxyaalihii aan soo qabanay oo dhan marka hadal waxaan kusoo dhaweynaa Xasan Geyle guddiga sheeg jaaliyadda Galgaduud waa ku hambalyeynaya warbixinta iyo ii sheeg waxqabkii wax u soo gudbiyeen waana mid jirta internationalka adduunkan waxaa lagu kala haraa ama lagu anaha jee qancaa documents iyo waxba visa Ar-Rahmaan Ar-Rahim dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay shirka waan idin salaamay oo ku abtirsata Galgaduud Dvekling Forening waxaan marka koowaad u hambalyeynaynaa guddiga iyo waxqabadkoodii annagoo si buuxda kulli anoo codkiina ku hadlaya haddaad ii ogolaataan inaan ku taageerno oo aan niraano halka iyo kasii badan kasii wada waxaan rajaynayaa waxqabadkooda
إن دمان إنت نفرسي إنت مغنبا إيكو غان عدونتو هدي إلهي إدمو سيدو كالي وعن وغم هاد عليني إنه وحيابا إيشيغان داتك تباليسان قده يدبا دبا وحوقبتين أيضو إسلامر كان مغل إيمو غالبا هورينا إنو تسين هادنا إيهالكا كوهيان عدي دوني سنة لتسايا كنتي إن مركي اللوايي داتك لا أقلمة استاهلة وذكره جاليدان إن لو دورتو مدانا أحمد داي يقود ديسا وانكو فرحسن هادان نهي بلوشادة شعبك رئيستو كلم وانا مهسنتهين هنباليان لان نهي قدومي أديقا إيو قد ديقا أفرت السنول لدين دورتي إن آدبا نسو دوينينا ورجينينا شغف يعني القباتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدومي هنا دور شادة عصب عن دوراني ومعركتي إن أوركان قل قدود أتفكلين فوريرين قدومي عن دوراني ومعركتي ayaanu hambalyeenina maanta tay kulanka nagi koobaad ee waxa weeye sanad walba waxaan qabannaa ama laba sano ama saddex sano markii la joogaba in la ka warqaato ee jaaliyadu muddo dheer ay soo shaqeynaysay wax qabadkeediina waxa weeye oo dhameystir ayaan ka shaqeynayna waxa ay soo qabatay iyo waxa ay qabo doonto ee jaaliyadana waxay ka shaqeysaa ee xagga horumarka iyo mataqaana gobolkii arimaha ku saabsan ee gobolkii waxaan ka soo qabannay waxyaalo badan ay ka mid yihiin حرمو أغوميد أنك سوفرني وحاكرو كميدا متغانا إسكولو وحبرشادا يانك عاونا قبلك معناها أفرسانا جرستي رنتي ومعناها أفرسانا كشغيني سمقالنا استوكولم وحيابا إيكا قبطان إلا دادك استوكولم ودن ووغيهين دولكينا كلي وحيالا بدن إيكا قبطي وحي آدي آد جاليدو عاون تا دادك رنتي تبرتا دارن أما ماركتي وباهن عاوناد رنتي بل ايكا سواق يبقى شي مناسبة دان قيمة هلي وحان مر لباد انك ما حد علين دونا عودك الكلسوني دا عاد مكحل اسيسين انان مر لباد اما مرسد حاسي شقيو ادي اياد ايان اقوم هسنتين وحان انيقو سيدو كلا كفا ايدي سنيو ان ربا انان وحان بليو قدرو سلطان كي مالو دلو علي مساري مقالة ار عدي سلطان محمود اوسيد اون لانا سلطان الهي اكوفو ده حلكاغا وكلي لمان انتي كاقيب قادتي تاقير دي سنة وحان لان هاي ادري حسنات الله انكسيو وحان كلو waxaan kala rabaa inaan u sheego sidii gudoomiyaha kuxoonka sheegay xarun agoon oo laga soo dhisay Gurceel Gurceel runtii agoon awl waxa la sheegi jiray agoon aan hooy lahayn ayaa awl ka jirtay laakiin hadda waxa timid agoon hooy leh oo raad raac leh oo akoon leh oo meel wax lagu ninki wax sadaqaysanayo inuu agoontaas ku sadaqaysto Gurceel hore uma jirin agoon rasmi ah laakiin maanta waxa ka jirta agoon rasmi ah oo runtii aan dhihi karno waxay leeyihiin deegaan loogu soo hagaago iyo meel ay ku xariisan yihiin waana agoonta kaliya maanta Gurceel ka jirto marka ninkasto wixii sadaqa jaari ah baxsanaysid waxaan leenahay inaan ku baxsataan agoontaas waa aad ba uma santiin afar sano kale isboonaysi waxaan leenahay congratulations waa ku faraxsan afar sano saasi wax si ka wanaagsan inaad hoos u sii qabtiin aad iyo aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee kalsoonida leh ee maalasay dadka reer Galgaduud ee jaaliidan ku abtirsada beeshaas inay macnaha ay yihiin dad aad iyo aad runtii ugu fiican xagga dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo nidaamka ayna kalsoonida SSC waagu mahadcelinaya kulli waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn in mar labaad ama mar saddexaad macnaha aan la doorto macnaha in xilkan si hayo kulli waxaan isla leeyahay kulli waa un kalsooni ay ugu qabaan waana ku maasiin kalsoonidaas waxay gelinaysaa farxad far badan santeen Cabdi Qadir Salo Sweden iman kana wararka dibadda feeriyanka caanka ah Maxamed Cali Kalaay ayaa ku geeriyooday gobolka Arizona ee dalka Mareykanka Allahu naxariiste feeriyanka caanka ah Maxamed Cali Kalaay ayaa fiidnimadii Jimcadii waxa uu ku geeriyooday isbitaal lagu dabiibayay oo ku yaalay magaalada Phoenix kisa ee gobolka Arizona dalka Mareykanka halkaas oo lagu daweynayay maalmihii u dambeeyay kadib markii marxuumka ay neefto qabatay feeriyankan ayaa muddo dheer la noolaa cudurka alaleemada waxaana cudurka alaleemadu uu haleelay sanadkii 1984 3 sano kadib markii uu ka fariistay ciyaaraha feerka geerida marxuumka ayaa waxa xaqiijiyay afayeenka qoyska Maxamed Cali oo la hadlay warbaahinta NBC Maxamed Cali ayaa lagu tilmaamay ciyaaryahanadii ugu weynaa ee soo mara taariikhda feerka ama isboortiga waxaana hadda uu geeriyooday isagoo jira 74 sano marxuumka intuusan la bixin Maxamed Cali magaciisa hore waxa uu ahaa Cassius Marcellus Clay GR waxaana ku dooday sanadihii lixdamaadkii inuu yahay mid ka soo jeeda qoladii adoonsatay oo yaashis waxaana uu ku bedelay Cassius X sanadii 1964 ayuu ka mid noqday Nation of Islam waxaana magaciisa u bedelay Maxamed Cali Maxamed Cali ayaa qaatay diinta Islaamka taasi oo ka soo gaartay saaxiibkiis Elijah Muhammad
إن كسا أو سنة كوني سغال بقولي تدواتين شانتي وزي رسمي أفه مي دين تسلام كا قاطنا مدهبتا سندا وحونا أغادي إن دين تسلام كو لو سيمي يهي إسلاماركاسنا قد كمدو كليا أيسان لهين محمد علي أي سيوين لوغو حسوستا سيدو أغوهر يميد تغال كي مريكان كا وكو قاضي فيتنام أو حبسي أو قلي magalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska waxaa ka furmay shir caalami ah oo lagu dardargelinayo heshiiska nabadeed ee Falastiin iyo Israa'il. Shir caalami ah oo ay marti gelinayso dawladda Faransiiska oo ka socda magalada Paris ayaa waxaa ka soo baxay in la dardargeliyo heshiiska nabadda ee Israa'il iyo Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean-Marc waxa uu sheegay in ka qaybgalayaasha oo ka kala socday in ka badan 20 dal aya hadda isku diyaarin karaan wada hadallo dib loo cusboonaysiiyay waxa ay asaasi doonaan koox ka shaqeysa dhaqaalaha iyo ballanqaadka nabadgelyada ee labada dhinac ee kala ah Israa'il iyo Falastiin labada dhinac ee la dhaxdhaxadinayo lagu ma casuumin shirka Paris laakiin ujeedada waxa ay tahay in si wada jira la isugu keeno dhamaadka sanadkan qodobada qaar ay Israa'il diiday waxayna doonaysaa wada hadallo kafool ah oo ay la galaan Falastiiniyiinta لكن حقيها قود إرركا حرين تفلسطين PLO صعب إركات وحا أوصود ويي كلانجالكا فرسيسكا يوليبا دلالكا كله إي أهرمها نبدقرية دكو سابسان كودان انتا سيان كسو كوبينا واركي آت كدا ونسين تيفيقا عالميقا يكالسان حرونتا وكولي يحي مغالادا قروا يا حرونتا بونتلان انتين واركان بيلا ميدا كوكول من الدمانتين وحاني كودافينا سيداسي نبدقرية والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.